السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرتا واسعيب كنيكي اسكسو الله بشو عن مالمها دنبو اسكا مغنى، لكن ما انت ايا وحان جعلستي انا اذن تسو المقالة المقدشو وحاكا سعودا هرمر عصب اسميال عصب مركا دو حان سعرنا هيد اسمها بنادر مركا وحان تسو وحان روائنا اذن تسو ميشا صاحبيال وحان لقد سياد اسميال ادو در اير ووين وهو شو دي سعوتو sida u jeedaan hadda labadaas dabaq isku dhaw isku dhagan waxay noqon doonaan dabaqyo aad u qurux badan insha Allah mustaqbalka. Marka waxaan jecelaystay inaan muqaal ka reebo sida u jeedaan dhinacan kale hadda dhismayaal ayaa ka socda, dhismaha gadaashisa hadda dhismayaal ayaa ka socda. Meeshan waxa waaye meesha ugu quruxda badan oo hadda la rajeynayo in aad u dhismato. Hadda halkan sida u jeedaan dhisma kale waaye saaxiibyaal, marka dabaqan ayaan saaranahay. waxaan rabaa inaan tuso meeshan Banaadir waa meel waxay noqon doontaa insha Allah qurux badan sida la rajeynayo insha Allah, sababtoo ah meel kasta waxaa ka socda dhismayaal waaweyn ayaa ka socda. markaas waa saaxiibkiin AK, maanta waxaan jecelaystay muuqaal aad u gaaban oo ku saabsan meeshan iyo sida dhismayaashu uga socdaan inaan tuso. halkan kale u jeedid waa dabaq khalaasna oo aad u dheer sida halkan ka aragtaan. labadaas dabaqna waxay noqon doonaan dabaqyo aad u qurux badan insha Allah, ka sida u jeedaan saaxiibyaal asan aad u dheer yahay. sidoo kale dahab tower xataa meeshan ayaa laga dhisayaa, dabaq aad u dheer ayuu noqon doonaa. marka saaxiibyaal, waxaan rabaa inaan idin sheego Muqdisho waxay ku jirtaa xilliga ugu fiicnaa, maadaama hadda dhismayaal waaweyn ay ka socdaan magaaladana maasha Allah ay noqotay saaxiibyaal. inkastoo maalmihii u dambeeyay roob badan ka da-ayeen, halkaas sida u jeedaan dhismahan u jeedin saaxiibyaal intuu leegaya u jeedin maasha Allah. maasha Allah magaalada waxa waaye waa qurux badan tahay. inkastoo dabaq xoog gaaban aan saarnahay, laakiin wax walba halkan ay uga jeedaan wiishashkaas ay u jeedaan guryaha dhisayaan meel kasta saas ay uga socdaa dhismaha, ma fahantin. marka waa saaxiibkiinikii oo maanta idin kugu talagalay muuqaalkan gaaban oo maalmahan dambena la waayey saaxiibyaal, waxa waaye mashruuc barnaamijyo iska mashquulsanaa, ma fahantin. waxa waaye waxna waa soo duuduubi doonaa insha Allah, mashquul jaayadan waa galay. halkan u jeeda hospital ay ku yaala, meeshan waxa waaye meesha dadku soo dalxiis tagaan. halkan sida u jeedaan dadka iska baashaalaya u jeedin. marka saas ayay magaalada qurux badan tahay saaxiib. meeshan view-geeda u jeedin saaxiibyaal, maasha Allah. anu labadaas dabaq insha Allah muuqaalka waa ka reebay. markay dhismaana insha Allah waa la arki doonaa. waxaan rajeynaa in laba dabaq oo mataana ay noqdaan aad u qurux badan insha Allah. haddaba insha Allah aad u qurux badan yihiin, laakiin markii la habeeyo ina arki doontaan ayaan rajeynaa saaxiibyaal. sidoo kale kuwan kale waxaa loo sii wadaa kor in loo sii dhisaal rabaa, dakan oo kale geeskan xiga waxaa la rabaa inuu kor gaaraal rabo, ma fahantin. marka saaxiibyaal, waxaa dareemi kartaa wadanka inuu dhaqaalihiisa kor u kacoyo, waxaa ka dareemi kartaa dhismayaashan quruxda badan maadaama dhismayaashan lacag badan galeysa. marka taasi waxay ku cadeynaya in wadanka uu horey u socdo insha Allah. waxaan rajeynaa mar aysan kasii qurux badan tahay insha Allah inaan muuqaal ka duubi doono mustaqbalka. marka akhyaartayda waxa idin leh dhinaca kalena u jeedaan waxa waa degmada Dharkinley dhinaceeda. markii kor laga fiiriyo halkan dhismahan kalena mar hore ayaa laga dhisay. marka halkan markii kor laga fiiriyo saaxiibyaal, waxa waaye meel aad u fog waaye, magaalada aad ay u weyntahay, Muqdisho caasimada ummadda Soomaaliyeed waa aad ay u weyntahay. marka akhyaarta u jeedin halkan waa meesha dadku dalxiisayeen, markaasa akhyaar saas ayay u shidan tahay, ma fahantin. saas ayuu shidan tahay green u tahay maasha Allah. waya akhyaarta waxaan idin leeyahay waa saaxiibkiin AK oo maanta isdhahay anoo meeshan jooga ayaan waxaan isdhahay akhyaarta u duub ismeeshan waaweyn iyo waxyaabahan maadaama ay ka helaan. marka saas darteed ayaan u jeclaystay inaan muuqaalkan gaaban idin soo duubo. muuqaal kalena waa soo dhigayaa saaxiib insha Allah, waa soo dhigi doonaa. waxaan ku mashquulsanaa barnaamijyo oo inaan wadanka ka baxay waxyaaba noocaas ayaan qorsheynayay. marka baasaboor inaan samaysto, inaan fiisa diyaarsado, waxyaaba noocaas ay aad ugu mashquulsanaa saaxiibyaal. insha Allah wixii igu soo kordhana yacni waa idinla soo socodsiin doonaa saaxiibyaal. aad iyo aad ugu mahadsantiin waa saaxiibkiin AK-dan dhahayo. maca salaama.